السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ريال. وحنا بلابنا عشر كي عن ربينا أو كهل لقيت actually وقت دارا ربينا كهل لقيت لكن وحنا إسيري مركي لوبا هي هي في عن واحد إلا سمايو حدا وحنا سو سمينا جافا سكريبت سأكتين جافا سكريبت جوا ويت دارت هاي لكن مردو إن شاء الله وحنا قلي دونا حبكي الله استعمالها معناها جد أيان استعمال دونا marka saad dartay habka loo isticmaalo laha ina idin sii sheego ayaa fiican si aad ula qabsataan si fudud marka horta marka ugu horeeyso marka waxaan ku bilaabeynaa waxay tahay git git sideeda number 1 system loogu talagalay in lagu ilaaliyo isbeddelada ku dhacay code-kaada for example qof baa la shaqeynaysa ama aad kaliya shaqeynaysid marka sood code-ka wax ka bedeshid ama folder cusub ku soo dirtid ama file cusub waxa rabta ina ilaalisid oo hadhowdi hadii lacala uu kaba soo qaad aad dib ina u laabato arbtid ama undo arbtid inaad dhahdid inaad dhihi kartid aad u baahan tahay marka sida darteed waxaa la soo saaray git marka git sida dhan waxay sameysaa waxay qof kasta ayuu u dhaxeeyaa macnaha dhibcdu ugu horeysa qof kasta u dhaxeeyaa macnaheedu waxaa laga wadaa waa central way oo waxa weeye ma ku xirno kuma xirno code kuma xirno so computer language kuma xirno oo sida programming languages kuma xirno website gooni ah git waa system aad soo downgradeysan kartid editorka soo downgradeysa computerada qaarkood way leeyihiin haddii aad leedahay terminal oo computerkaaga soo qaad mac camal terminal uu leeyahay already linuxka terminal uu leeyahay waa isticmaali kartaa waana idin tusi doonaa habka windowska marka hadda windowskan isticmaalayna maxaa yeelaa windowskan haystaa okay so git wuxuu sameeyaa wuxuu fududeeyaa isla shaqeynta wuxuuna ilaaliyaa goorta iyo goorta isbeddelka la sameeyey iyo qofka sameeyey so for example file laga shaqeynayaa adiga qof kale ka shaqeynayo goorta isbeddelka la sameeyey iyo qofka beddelu ilaalinaya marka hadii lacala adiga waxa bedeshid oo waxaas la rabin ama la bedelayo ama dib looga noqonayo waa la bedeli karaa waxaan la ogaan karaa exactly waqtigu dhacay waxaan la ogaan karaa exactly yaa sameeyey maxaa yeelay gidku uma ogolaanaysa ilaa qof kasta uu isdiiwaangeliyo uma ogolaanaysa inaad wax ka bedeshi faylka isbeddel kasta oo la sameeyey dib waa looga laaban karaa so taas waa tii aan ka hadalnay wuxuu kaloo leeyahay gid online iyo offline labada buu leeyahay so offlineka waa idin tusi doonaa onlinekana dib aan ka tusi doonaa onlineka waxaa loo isticmaalaa github waxa la dhaho offline kana computerkaaga isticmaali kartaa waxaa jira marka waxa la repo repo waxaa laga wadaa waa repository weeye repo waxay u taagan tahay repository waan ka hadli doonaa waa idin tusi doonaa exactly everything waxay yihiin okay next slide waxaa weye yaa sameeyey waxaa sameeyey nin la yiraahdo linus torvalds 2005 ayuu sameeyey waana ninka sameeyey linux operating systemka linux qofka isticmaala yaqaano waa system khatar ah oo open source ah Microsoft ayaa waqti dheer ishayay haddana actually Microsoft ayaa Linux la shaqeysa ama gadatay marka Linux waa open source system waa systemada ugu qatarsan adduunka ku jira computer Linux qofka haysta yaqaano very waxaa weeye flexible waxyaala badan waad u isticmaali kartaa marka ninka Linux sameeyey ayaa wuxuu sameeyey gitkan okay waxyaabaha aad ku qaban kartid git waxaad ku ilaalin kartaa for example taariikhda code-kaada iyo faylashaada soo haddaad rabtid inaad ogaatid taariikhda meeshii marayso meesha waxa laga bedelay goorta la bedelay waxaaso dhan waxaad ku ogaan kartaa meeshaas dhibicda labaad waxa weeye markastoo isbeddel aad sameyso meesha aad marayso ayuu xifdinayaa marka git wuxuu ilaalinayaa meel kasto markasto isbeddel yar sameysa xataa dot hadaa ku sameysid waa inaad tusi doonaa dhibic yar haddaad faylka gelisid oo safe dhahdid uu ilaalinaya culeya dhibica lagu daray aan ilaalin dhibicdaas yaa ku daray waxaas dhan uu bilaabaa sheekadaas waxaa dhibica saddexaadna waxa weye haddaa rabtid in isbeddel aad sameysid oo isbeddelka micnaha aad rabtid inaad dirtid inaad duubto haddaad rabtid aad dhab ooga dhigto commit ayaa leedahay commitkan waa inaad tusi doonaa okay so maxaa la jira git wuxuu leeyahay waxaa la dhaho commands waa amaro waaye commands uu leeyahay commandskaas waxaa ka mid ah for example waxaa ka mid ah meeshaan aan soo dhaweeyey actually let's see anima isticmaali baalkan badanaa
Okay, so command kaas waxaa ka mid ah git init ayaa ka mid ah. Git init waxaa weeye waa git initialize laga wadaa, waa bilaaw. So for example folder markaas imisid oo dirbtid inuu noqdo folder kaas git inuu ku shaqeeyo, command ka waxaa ku qoraysaa git init. Waa in tusaan habka loo ku qoro. Waxaa kaloo jira git add oo ah markii aad wax isbeddel aad samaysid oo dirbtid isbeddelkaas in uu git ilaaliyo, waxaa leedahay git add ka bacdi folderka ama faylka magaciisa u sheegaysaa. Waa idin tusi doonaa habka ugu fiican oo loo ilaaliyo waxyaalahaas. Waxaa kaloo jira git status, tanna teeda kale git add micnaheedu waxaa weeye faylka wuxuu galaya wax la dhaho staging. Staging-ka waxaa weeye waa ilaalinta weeye, git ishii ku haysaa basically. Markaas git status aa jiro oo ah xaalada aan hadda maraya bal ii sheeg, for example. So git wuxuu ku leeyahay faylkaas ma la ilaalinayo, faylkaas waan ilaalinayaa, waxaas dhan kuu sheegayaa iyo meeshaa ku jirteed, magacaada, waxaas dhan. Git commit waxaa lahaa jiro oo ah markii aad add dhahda kabacdi ood faylkii aad stage-ka aad saartid ama aad git u sheegtid in faylkan la dirayo, git commit waxaa weeye faylkan xifdi weeye ama ilaali ama waxaa gelisaa systemka git. Waxaa kaloo jira markaa git push. Git pushkan waxaan dhan waa in ka hadli doonaa step by step aan intusi doonaa. Git push waxaa weeye markii aad waxaan soo samaysid ood faylka u diyaar yahay, pushkan waxaa weeye u dir repository-ga ama meesha lagu ilaalinayo faylasha u dir weeye, aan intusi doonaa. Git pull aa jiro oo ah wixii ku jiro remote-ka, meesha micnaha ay faylasha ku xifdisan yihiin oo qofka kale uu ka shaqeynayo. For example qofka ka shaqeeya faylal kabacdi faylasha isbeddelaa ku dhacay, wixii adi aa ka shaqeysay kadib waa laga shaqeeyey, kabacdi waxaa leedahay git pull. Wixii qofka kale ka shaqeeyey iisoo xare basically. Git clone way jirtaa oo ah qof kale wuxuu leeyahay fayl uu leeyahay ama fayl internetka ku jiro, haddaad soo jiidanaysid waxaa leedahay git clone. Clone micnaheedu waxaa waaye copy gray waaye ama ka dhig isku mid, waa sida mataanaha camal, waa clone. Actually mataana clone maaha. Waa sida clone waxaa weeye waa exact copy weeye basically. Qofka markii aad wax clone gareynaysid waxaa weeye waxaan copy and paste markaa dhahaysa camal waaye. So faylka iisoo copy garee oo computerka kusoo shub waaye basically. Okay, so slide-ka intaas aan ku bixinaa. Ma rabin inaan slide-ka aad ugu dheeraado, waxaan rabay in aan practice idin tuso. So practice daan rabno waxaa weeye waxaa raadinaysaa waxa la dhaho, waxaa galaysaa website la dhaho git dash scm.com. aa galaysaa website-kan ayaa laga soo shubtaa, especially haddaa windows isticmaalaysid, mac hadaa isticmaalaysid sidoo kale. So macna waa kana, so let me zoom it in. So macna waa kana, windowsna computerka wuu detect garaynaya website-kan I guess. So we have to say download. Aniga waa iska tirtiray already, igu jiray. So waa iska tirtiray si adiga idin tuso. So let's say download. Intuu tagayaa faylku download garaynaya. So faylkan aan furaynaa marka. Install ayaan leenahay, waa just like any other window, sida habka windowska wax loogu install gareeyo. Wuxuu weydiinayaa inaan amar aan siiyo permission. Wuxuu leeyahay horey waa faylal waxaa jiray git ma rabtaa inaad dib ugu shubato. So adii marka bilaawga sameynayso waxaas kuma weydiinayo. So waxaan dhan next next lay leedahay, you don't need to check anything. Kwan. So next aan leenaa next, everything next. Kan waxba checka saarin, next. Install uu leeyahay computerku noogu shubayaa, waan sugeynaa intuu noogu shubaayo. Markuu dhammaystiro waxaan sameynaynaa folder cusub, aan sameynaynaa. So let's kana hoos soo dhigno. So desktop-kaygu waa kana, sugaan oo dhammaystiro. It will take a minute intuu ka dhammaynayo. Meeshaan folderka iyo waxa dhan waxaan ku sameynaynaa command line-ka. So windowska waxay leedahay waxa la dhaho command line ama prompt line or whatever. Waa mid ku jira windowska weeye, laakiin kaas ma isticmaalina. Waa kana command prompt, I mean weligay ma isticmaalin kan maaha kan la isticmaalo. Kan waxaa weeye wuu fiican yahay, but waxyaalo badan malaha, optiono badan malaha. So haddaa windows isticmaalaysid command prompt-iga ha isticmaalin.
aan kula talinaa waxaa isticmaashaa kan aad aan soo downgareynayo git bash ala dhaha git bash ka soo downgareyso hadaa rabtid inaad isticmaashid git iyo github hadaa rabtid inaad isticmaashid so command prompt kan uma baahnin just inaad clear gareyaan rabitaas okay so it's almost done right okay wuu dhamaystiray waxaan leenahay markaas open aan leenahay okay wakaas waa dhamaystiray okay launch aan leenahay fur git bash so git bash saanay u egtahay marka bilowga la furo let's zoom in saan u egyahay exactly inta waxaan ka samaynaynaa folder hadda marka kuma jirno waxaan leenahay marka cd cd hadda aad maqasho micnaheedu waxaa waaye waa change directory laga wadaa folderka ii bedel waayo waa sida adiga oo folder cusub galay waayo waxaan leenahay desktop so waxaan sameeyey hadda markii aan kulli kuma qorin desktop kulligeed d s aan qoray kabacdi waxaan taabtay tab computerkayga kabacdi saa ii dhamaystiray marka git bash way garanayaan in folderkaas magaciisa oo keliya meesha inuu ku jiro so hadda folderkaan soo galnay waxaan nidhi cd waa change directory change directory and then waxaan dhahnay desktop okay so next waxaa weeye waxaan sameynaynaa folder cusub waxaan leenahay make dir make dir waxaa weeye mk dir waxaa laga wadaa make directory directory waa folder basically so kan waxaan leenahay for example youtube so halkan uma jeedo waa kana folder uu sameeyey let's open that folder everywhere inta geeska nordic waxaan sameynaynaa marka waxyaalo badanaan sameynaynaa intaa waxaan ku shubaynaa faylal cusubaan gelinaynaa so hadda kuma jirno marka folderkan youtube-ka kuma jirno waxaan ku jirnaa desktop-ka soo ma jeedid waxaan masterkan waxaan waa ka hadli doonaa so waxaan sameynaynaa cd waxaan leenahay youtube okay cd youtube notes-kaygan soo qaadanaa because inaan waxyaalo qaarkood miskareeya ma rabo so hadda waxaan ku jirnaa youtube-kaan ku jirnaa folderka youtube-ka so next waxaa weeye inaan sameyno file cusub so waxaan sameynaynaa file cusub waxaan leenahay touch so file cusub markaad sameynaysid markaad directory sameynaysid waxaa leedahay make dir marka aad file keligii sameynaysid sida camal index dot h t m l sida kan camal hadda sameynayno file kasta ahaado extension markuu leeyahay ama uunan lahaynbo wax touch ayaa taabanaysaa touch micnaheedu waxaa weeye waa abuur weye ama samee micnaha touch of english waxaa waa taabo laakiin halkan command line-ka waxaa laga wadaa samee waaye so inta fiirso markii aan sameyno kan inter dhahno it will create new file oo index dot h t m l la dhaho okay so that's that waxaan kaloo sameynaynaa marka waxaan leenahay so kaa sooma waxaan tirtiraynaa marka filekanaa tirtiraynaa see loo tirtiraa just waxyaalahan waxay ka mid yihiin waxyaalaha caadiga c d iyo make dir iyo kamid ma ahan oo keliya git bashkan xataa haddaad isticmaasho command prompt-ka waa isticmaali kartaa so waxaan leenahay r m waa remove weye index dot h t m l wakaasaa filka meesha waa ka baxay markaa ka bixinaysid folderna meel r m dir ayaa leedahay so folderka hadda waa tirtiri karnaa laakiin hadda waa ku dhex jirnaa folderkii so ma tirtiri karna waxaa leedahay r m dir and then folderka magaciisaa sheegaysaa si youtube camal and then wuu tirtirayaa so that is waxyaalahaas waxaa command siriiriis aan isdhahnay aan isdhahay waa anfacaysaa dadka inay yaqaanaan so touch index dot h t m l aan leenahay just let's go back another thing waxaa waaye l s waxaa lahaa jiro l s micnaheedu waxaa weeye waa list waa wuxuu ku tusaaya waxyaalaha ku jira folderkaas so haddii waxyaalo ku jiraan wuu ku taxaayaa everything wuu ku tusaayaa okay so intaas waxaa weeye waa commandskaan leeyahay idin anfacayaan so hadda aan sameyno marka aan bilaawno sidii git loo isticmaali lahaa the first step ugu horeysa waxaa weeye horta marka hore aan furno code editorkaan furno aniga code editorkayga waxaa weeye waa visual studio so code dot ayaan idhi laakiin kaada si kala u furan kartaa daartid
سو هاد وحو إيه فرايا فولدر كان أيو فرايا وحوكو فرايا دا محالي جري فيجوال ستوديو لكن أدي كادا سيكلا إن لو فرا داكرتو سو مجي دي فولدر كو إيه فراي and then we could just open this okay so كنا حنقلنينا مركا وحيالها html كا so let's say html let's save okay I don't know why udah mestil lah ya html and then a body season udah mestil ahead and the hair حنقلنينا just وحيالها اسك basic حنقلنينا just so you guys know حبكو شقينا بهالكان head title not table title test youtube and body كنا حنقلنينا and h2 hello world okay safe okay so هاد الفايل كو نود سميسين هي هادان كل لابانا فولدر كنغي فايل كنو سميسين هاي سو سيدي اوغد اقنا فايل كان جيد مركا فايل كان حدا انسامينا اي فولدر كان جيد سي اوغد اقنا the first step اوغو رو سوحاوهي وحان لان هاي جيد init ماش هان جيس كدا في ريسيد وحا عركي سا ارانا انا سو دوين كرو can't وحان سامينا اي one thing انسامينا ارتو مركو ره let me do this وحان لان هاي كان وحارب extension كاس html كو حاس انو تسو وحان ليه هاي git init ايان ليه هاي وحو سمين عيا مركا وحو بلاب عيا انو الى عليو folder كان so git init و initialize وي so هاد سمو جيت folder و نو سمي folder كان و folder empty اه وي وحو كو جرين هدان كودا وحو كو وحو كو جران لكن معنا وحان كو ده تابنن so folder كان وحا سمي waxa sameeyay git ayaa sameeyay sida darted has ku taabanin waxbaha ka bedelin waxbaha ka tirtirin waa habka ay ayaga u isticmaalayaan systemka marka adiga shaqo ku maleed kaas gudhiisa wuu ku ilaalinayaa wax kasta laakiin alright so let's go back so one initialize kareenay hada macnaheedu waxa weeye uu ilaalinayaa git uu ilaalinaysa file-kan index-kan so hada dan aanu git status او status معناه دو حاوي بالفيري واحا ماشان كجرو سمو جيد وحولي هادا مركا وحولي هاي no commit yet وطو حرطو حنو شيغا branch يغان كجرنو branch وحاوي وا لانتا كجرتد لانتا كجرنو حاوي وا master وانكا هادا دو ناحا لانتا وحيهين وحوكلو لي هاي فايلاش آنان إلالينينين لكن ماش كجرو وحاوي وا index.html وانكا انو فايل ماش كجرو ايو لي كد لكن إيه ما حساب صار basically so هدار من إنه حساب إنه فايل كان وحساب صدق إن وياه وحكم ده كده وإن عن سمينا صار وإن عن كده add إن عن ده نوعي كبعدنا index.html هب كان على قطر عمرك هال فايل هاي one file so هذا دان عن enter وحب ما ده هاي وحب إنه مش هيك هاي لكن دان عن كده status هذا دان عنه وحطوا صايع عليه هاي changes to be committed wuxuu leeyahay waa waxyaalaha ilaalinaya waa kana ilaalinaya so hadaydo fartaan noo soo saaray hada fartaan noo soo saaray wuxuu leeyahay faalkan waa ilaalinaya laakiin waa inaad dirtid weeyo commit inaad dhahdid weeyo okay so commit kam wuxuu yahay commit ka waxa weeyo waxaan leenahay git commit waxa weeyo faalkan waan aqbalay waan ogahay in uu ka mid yahay git waanan ka shaqeeyay waana dhameystiray sida darted فلان در عمل واي so commit مكان انا هدان انا انتر شاكة كلا قليسا wow شاكة دوا حرمتي هدا واح اسمين كرت مو بجربو واح اقول كرتا لكي وحبو انتر هدا لازم شاقين اسو واي واح انا وحال لها vim editor لها وحو صوبها او كلية مركي اد حبكي لوغو تلقلي and commit كآدم اسمينين وحو كلية هاي please enter the commit message for your changes وانا تجلسيد مسج وانا واحد جلسيد ما كاد حكم يتجرينيس سو سدا اوغ بخيكرنا كان هدا دلق دخد ايا تابنيسا انت را لهد هي اكشلي وحا تابنيسا ها اي اوريدي وان كوجنا سو اي كا
كبعدي وحان سمينينا وحان قلنينا كومنتيغا وحان لين هاي initial commit. initial commit وحاوي مرقو اغوخر ريسو او ديريسي دوح initial commit على دها لكن قصة ماينا ده حرطة ده كرتا كبعد حان لين هاي ومرقا نكبحينا مرقا عن ساسا مينو وحان لين escape intermediate escape اتابنسا ESC keyboard كادا اتابنسا كبعدي وحا سمينيسا علامتان شيفت اي وحا قبنيسا لبضان دبعوت هوسكو يالو كدبنو حاكو قريسا WQ انتراليد سوا كبح دميشو كهدمك لكن حبكي لقارب ادينا سمينيسو حي اهيك جيت كميت هدي ادن ربين ماسج كاسيني كوكسو بودة اما بو قاسو قودعو وانا M كور مرسيسو داش M كبعدينا كومنت كريسو initial commit in a head to it or quotation ku jiro so saasada dhahdid buuq kuma furay wa wakule hada wax on samay ma jiro because already wax waa commit kareysa okay so commit waan dhahnay waxaan kala sameeyna marka folder hata wa gelin karta meesha hada waxyaalahan dhan uu ilaalinay marka index ka uu ilaalinay wax ku jiro meesha so let's say hada waxaan ka bedelayna عقلنا هنا paragraph حلينا هاي سودا دو اوكي سيف حلينا مركا سيف مركا عندنا هذا بل عندنا git status مركا استو اسبدل اسمي سيد git status ده سو عاد نحن لي او وحبا لغا بدل فايل كي مركا سيدا درتيت وانا مركا لا عاد هذي commit انا عاد هذي توي سو مجيد changes not staged for commit وحيالهان اهلا بدلي وحولي هي modified سو مجيد فايل كوالا بدلي مركو إلالنا أسل إشو كوهايا وإنا نحن git add so كبسو قادو حانسا مهنا folder عصب let's actually create a folder عصب عندهنا mk dir عندهنا عندهنا كبسو قاد وحالين هاي images عالينا okay so folder حانسا مهنا images اللوحو cd okay وما قلينو لكن هذا دا نحن git status folder kaas maba ku jiro system kado kuma jiro sababtu ugu jirin waxa yeele waxba kama aan bedelin marka waa inaan cd dahno kaba soo qaadan cgl kaas actually let's remove that one rm dir image because image ma haysano meesha ka baxaya waxaan leenahay mk dir waxaan leenahay css aan leenahay css no same git halen ha git aan dhihin cd galway cd css halen ha touch style dot css so han sameenay folder kan gudihiisa ayaa waxaan ku sameenay file yiraahdo dot css so hada intana waa ku jira waxa yar css aan ku dareyna so halen ha body background light blue Alright, so and then we don't have to link anything. We just test it. So let's say git. Let's go back. So hada dib u laabanaysid marka oo ka laabanaysid folder-ka ku jirtid CD laba dibcood aad taabanaysaa gadaal iyo cili waa. So hada waxaan ku laabanay YouTube. So git status aan leenahay. So wujid hada wuxuu leeyahay wax baa laga bedelay file-kii hore aan hayay oo la dhigay jiray index.html. لكن فايل حجر عصب انا الالين كرين او كجر سيستم كم حان سمايا او كلي هاي سو كبس وقاد حارتا مركا كل فايل شوطن انا ده هديد كدر سيستم كا متك سقسا ما انا ده هديد get add index dot h وحاد انا ده القسا ما جس وحال هذا dot معنى هدو حاوي كل قوت وي وحقستو كجر فولر كان كدر سيستم كا get وي سو dot عن لين هاي enter وكتري سو هاد علينا git status وحو سمينا وحو كتو سايا مركا وحيالها ديار كو ان commit لده هو سو فايلش انا ديار كو ان commit لده هو علينا git commit m and then علينا هاي added css file كاسا سو علي لاو فايل هيا git status علينا status basically وحو حالت ماشي مرسي تسون سو هاد حو كلي وح قلقو وباهان تينا قبط مجرو و you're good to go file كان واسيف كريسين هاي alright
so intaas waxa weeye waa habki loo sameeynaay faylka habki loo track gareynaay waxyaalahaas weeye waxa jir marka wax la dhaho git ignore waxa la hajiro git ignore waxa weeye waa file aad sameeyneysid si aad ugu diidid git in ay track gareyso file so waxaan sameeyneynaa marka mid la dhaho touch.gitignore aan sameeyneynaa so filekan .gitignore la dhaho file caadi maaha waa file iska git ay leeyihiin so intaan leenahay uu noo sameynaya markaasa so inta hadaa ka sameyneysid folder kama sameysmanayo filekaas hab kale kuu sameynaya buuqbuuq kale kuu furaya so waxaa fiican in aad inta ka sameysid touch git ignore so hadda haddii aan ku furno editorka waa kana waxba kuma jiraan filekaas so kaba soo qaad waxaan rabnaa file inaanan waxaan rabnaa file inaynan git inaan ilaalinin oon dhahno faylasha kale dhan ilaali oo markii aan sameynayno commit iyo waxyaalahaas dir laakiin markii noqoto faylkan ha taabanin weligaa ha dirin soo kaba soo qaad badanaa waxaad ma rabtid faylasha camal kaba soo qaad log soo mid aan sameyna hadda aan dhahno log.txt waa text waxaan sameynay log waxa weye wuxuu ilaalinayaa waxyaalaha oo errorska waxyaalahaas aan ku xareysanaynaa kaba soo qaad ama kaba soo qaad passwords iyo username waxaas aan gashanaynaa ku ilaalsanaynaa ma rabno waxyaalahaas inaan u dirino dadka aan la shaqaynayno so waa inaan gelina filekaas git ignore so git ignore aan soo furanaynaa just waxaan leenahay log.txt save and that's it so git status aan leenahay wuxuu noo sheegayaa git ignore bas noo sheegaya hadda nooma sheegayo filekii oo log nooma sheegayo hadda haddaan ka bixino marka let's say delete this save git status soo jeedid faylkii soo bixinaya wuxuu leeyahy uh-oh file aa jiro meesha aad rabti u baahanta inaad ilaalisid so lets kanaan ku darnaa haddana git.txt sidoo kalena folder waa lagu dari karaa so folder markaa ku diraysa waxaa leedahay css waxaa leedahay calaamada css so folder markaa ku diraysa saas waay so git ignoreka muhiim waay zaa-id eh maxaa yeelay waxyaalo qaarkood waxaa jira aad u baahnayn in uu git ilaaliyo so just let's say git add.git commit and then waxaan leenahay added git ignore so markasta wax aad sameyneysid commit waa inaad message qortid waaye exactly waxaa sameysay inaad ka qortid okay so hadda hadaan git status boom waxba nooma soo baxayan sababtoo ah wixii o dhan waa la ilaalinayaa hadda git ayaa ilaalinayso okay so waxaas o dhan waan fahnay git ignore waa fahnay ilaah haduu ku run yahay what's next marka next waxa weeye waxaan sameynaynaa wax la dhaho github weligaa ma maqasho horta dad badanoo github aan haysina jiro so github waa tana so websitekan aa lahaa github lemi log out si u aragtaan exactly siduu egyahay so github waa kana basically waxa weeye waa website ay leeyihiin microsoft mar dhow gadatay waana free waaye boqolkiiba boqol waxaa loogu talagalay codekaada inaad ku ilaalsatid so haddii aad safe gareysanays codekaada oo rabtid internetka inuu galo oo rabtid dad inaad la sheer gareysid meeshaana kula sheer garaynaysaa hub private ah iyo hub public ah labadaba so this is one of the best websites oo u baahan tahay in aad ka warhaysid ood isticmaalaysid so lemi login passwordkayga waxeed ima tusaayay okay so markaan login garaysaan waaye haddaan aado aniga profilekayga waa kana profilekayga everyday aan wax soo geliya aniga almost everyday hadda waxaa igu jira wax la dhaho repose waxaan reposekan haddaad maqashid waxaa repository aa laga wadaa repoy dadka iska dhahaan repository waxaa weeye faylasha inta ku sameysay meel aad ku ilaalsanaysa halkan basically so internetkii soo galayaan meeshaana ku ilaalsanaysaa marka repository aa la dhahaa meeshaan hoose just waxaan siinayaa walk through yar oo aad fahantaan github wuxuu yahay geeskan waxaa ku arkaysaa waxyaalahan dhibcadhibcahan micnaheedu waxaa weeye waxyaalihii aan soo geliyo waa everyday so haddaad aragto wax xoogaha yara tiq ee qadiisa basically waxaan sameeyey contribution badan ama commit aan sameeyey badan waxyaalaha aadka haddaad aragtid waa iska micnaheed waxaa weeye greenkaas waxaa weeye waa waxyaala badan ma sameynay labo ama saddex ama afar aan sameeyey basically so the more you have waxyaalahan the more impressive haddaad tahay programmer dadka especially dad ku shaqaala inaa waxay fiirinayaan githubkaada
waxay fiirinayaan meeqa wax oo commit ah leedahay. So aniga hadda camal waxaa 269 contribution aan sameeyey oo aan ku sameeyey filal aniga aan sameystay. So inta badan waxaa weeye waa lambda oo barnaamijka lambda aan ku jiro yaan ku sameynaa. Okay, so the first thing waxaa weeye marka hadii aan rabno in aan aan faylashan gelino GitHub, the first thing waxaa weeye waa inaan sameyno repository cusub. So intaan tageyna waxaan taabanayna new repository. Let me see in waxaa record gareynaya. It's recording. Okay, so new repository hadaan tagno waxaa soo baxaysa meeshaan repository cusub samee. Repository contains all the project files including revision history and already have project elsewhere. Import repository. So also waxaa samayn kartaa soo gelin kartaa faylkaad import aad dhigi kartaa, laakiin mid cusub aan sameynaynaa hadda anaga. So waxaan leenahay YouTube aan u bixinaynaa. So already ana YouTube iguma jiro. Haduu repository magacaas kugu jiraadi kuma ogolaana inaad u bixisid. Description-ka waxaan ka boodaynaa. Laba option aa leedahay, mid public iyo mid private ah. Kaba soo qaad waxaa samaynaysaa project adi aad leedahay oo code-ka aadan rabin dadka inay arkaan, private aa ka dhigi kartaa. Dad kale hadaa la shaqeynaysa xataa waad private kaasi kala shaqeyn karaan oo hab waxaa jiro loo contribution ay ku sameynayaan. Okay, so let's actually make it public and then we'll skip everything, create. Okay, intuu na keenaya marka wuxuu leeyahay hadda waan idin ku sameeyey repository-gi, wuxuuna siinayaa instructions waxa la dhaho, wuxuuna siinayaa wuuna hagaya. So kan waan sameynay git edit waan sameynay readme-gan waan sameynaynaa. So let's actually add readme ka aan ku darno meeshanada. So touch waxaan leenahay readme.md. readme-ga wuxuu muhiim u yahay maxaa yeele waxaa sheegaysaa exactly wuxuu ku saabsan yahay project-gaada ku sharaxaysaa. So GitHub way u baahan yihiin markasta readme-ga. Kabacdi wuxuu leeyahay waxaa sameysaa calaamadan waxaan samee si aad aad usoo geliso faylkaada faylashaada meeshaan. So wuxuu leeyahay remote add origin. So basically wuxuu leeyahay remote ahaan maugu soo dir faylashaada. So let's just copy this. Kan dhan aan copy garaynaynaa. Sorry, waxaan gelinaynaa enter, paste. So git waa remote add origin and then basically. So basically command-kan wuxuu kuu sheegayaa wuxuu leeyahay folder-kan aan ku jirno remote-kiisa ama meesha oo GitHub-ka file-kiisa ama GitHub repository-kiisa waxaa weeye waa kana, waad u sheegaysaa marka. So wuxuu leeyahay okay, good uu leeyahay khayr. So waxaa dhigi kartaa git remote and then wuxuu ku sheegaa origin wuxuu leeyahay. So kan ka wadaa origin-ka. Alright, so waxaan sameynaynaa hadda marka laba waxaan ka hadlaynaa marka. So inta aan u dirin bahalkan GitHub aan u dirin, waxaan rabaa inaan idin tuso masterkan wuxuu yahay. Masterkan waxaa la dhahaa let's say git status. So ma jeedin inta wuxuu leeyahay on branch master. Branch waxaa weeye waa lan weeye, sida geedka camal laamihiisa branchigaasaa ku jirtaa uu leeyahay. So for example waxaa la shaqeynaysaa dadaa la shaqeynaysaa barnaamij waxaa ka shaqeynaysaan application. Qof kasta waa inuu sameysto branchigiisa, taasaa the best way. Ama waxaa sameynaysaa kaba soo qaad waxaa ka shaqeynaysaa qayb ka mid ah, waxaa ka shaqeynaysaa homepage-ka. So waxaa sameynaysaa branch la dhaho homepage oo state of kan. So let's actually create a branch marka hore. Before we create a branch waa inaan horta aan create gareyna and then I'll show you sida aan u geli karno branchiga. So waxaan leenahay git branch and then branchiga magaceedaan sheegaynaa. So let's say home aan leenahay. So tan waxaa weye home page-kan ka shaqeynaynaa basically. So waan sameynay branchigaas laakiin weli maana gelin. So had way samaysan tahay. So haddaan rabno inaan galno waxaan leenahay git checkout, waxaan leenahay b and then actually u origin. No. Git waxaan leenahay git b and then waxaan leenahay home. I think that's how you check out. Or it's gonna say qalad waa
بيدو كومي جيتا جيستا على دا كيت هوم كيت شاك اوت هوم alright so هاتا سا اوجيت اولو حان كجرنا ماستر هاتا حان كجرنا هوم so حان سمين كرنا مركا لابا بران جاهان تهسانا so هاتا تن هاتا رمو انا كباحانو حالين هاي git check out master علينا so هاتا حان كلين ماستر so حان كدرنا بلاغ ماستر and then وحان انتو ساعي حب ان اوغو سمين كرنو برانج كلا so let's say git status aan leenahay horta aragna wax meesha nagu jiro soo xulay hadda waxa jiro readme gan aadan wuli aadan track gareenin wuli aadan cleaning system ka soo xalayna git add make sure always in inu latest atahay ama wax ugu dambeey kugu jiraan git commit aan leenahay m added readme actually before we do this and readme aan gareenna wax soo xalaynahay soo hab waxa jira readme ka lagu sameeyo soo calaamada hash ka taabanaysa ka bacdu waxa leedahay my first application on github okay so save and dahno let's go back git add online hadana so every time I isbeddel sameeyo ana dahda git add git commit added readme okay alright so we're all good hadda marka so hadda the step ugu dambeeyso waxa weeye on u direyno faylasha github ugu direyno waxa la git push u origin master that's what you need because I can halkan ugu sheegay actually wa git push u origin master basically macnaheedu waxa marka i soo direysid wax oo github u direysid wa inaad dhahdid add and then when I add commit message aqurtid ka baad iyo xalada git push or calaamadaas origin master hadii una aadan ku jirin master ka whatever halkan kugu qoran aad inta ku qoraysa instead of master home aad ku qori kartaa aad ku qori kartaa magacaada whatever halkan kugu qoran oo branch ka ku jirta ku qoraysa so waxaan leenahay send wuxuu sheegaa buuq wuxuu sheegaa barra wuxuu leeyahay wantiraya percentages boom so had to wood it github wood it so had to refresh down on the page kana gan waxa soo baxay faalash aan sameeyay boom boom wakas faalash aan sameeyay soo baxayo exactly wuxuu ku sheegaya last time la update gareeyay it gives you a lot of things inta commit uu ku sheegaya samjeedid so hadan taabana commit kas all the commits uu sheegaya samjeed tii ugu horeysa initial commit added css file added github git ignore added readme everything oo ku sheegaya meshan waxa kale oo sameyn kartaa wax la dhaho create a new pull request we'll talk about the pull request in a second waxa ku dir kartaa collaborators ka soo qaad barnaamijkan ama application kan waxa weeye waa private inta tagaysa settings tagaysa collaborators it will ask you to log in hadii aadan hore ugu jirin and also at the same time markii ku horeeyso aad u direys wax github meeshan wuxuu ku soo saartaa pop up calaamad ay ku soo saareysa ku dhahayso waxa galisa github kaada access kiisa gali okay qofka inta ku dareysa magaciisa inta galin aad u kula shaqeyn kara markaas okay and create kareno branch aan sameeyno actually let's go back to the branch hore aan ku laabano aan dhahno git checkout home okay so home ka let's create sameyno marka wax cusub aan sameyno actually inta aan inta ka sameynin waxaan inta tusaa sida loo sameeyo pull so let's go back aan ku laabano desktop kan ku laabanayna waxaan sameynaynaa pull ma waxaan sameynaynaa clone actually I want to show you clone ka first so clone waxa weeye kaba soo qaad qofa faylkiisa haysta kan kaada maba haba kaba soo qaad oo qof kalkiisa waaye intaad tagaysa waxaa leedahay copy faylkana copy gareynaysa linkigan waxaa kaloo samayn kartaa download aa samayn kartaa zip file waxaa kale oo jira waxa la dhaho desktop git desktop waxa la dhahaa jiro waa software caadi ah oo dan u baahnayn command kan waxaan aad samaysid laakiin kaas meelaha qatarta markaa ka shaqeynaysa company aa u shaqeynaysid haddii lagu arkaado isticmaalaya software kaas waxaa laga yaabaa inay kaa shakiyaana ku dhahaan actually programmer ma tahay developer maba tihida umalaynaya kuraan dadka qaarkood waxyaala iskada dhahaan so let us
clone it first and clone kareno. So aan dib u laabano cd pam pam desktop ku lagu celiyay waxaan leenahay git clone noosu copy kare waaye balkan so wuxuu clone kareynaya wixii aan sameynay so it will create actually problem sheegaya because wuxuu leeyahay exactly file kaas meeshuu ku jiraa so let's go back cd pam pam cd document aan galno document again kasameena anyways it's fine I'll show you let's open the document igal turkiisa document so it will create somewhere here create kalenaya git clone paste kan boom it leeyahay youtube already okay so there's already YouTube here because I was doing test on Semina. So let's delete that. And then now let's is that the original? No. Okay, let's create a new one. Git clone and boom. Save. So we do so copy karena ya file she and kena wakana. Wa no so copy kare already. Clone aan ku sameeyna marka clone macnaheedu waxa soo copy kare file ash computer-kana oo soo shub and that's it so clone ka daam qashisaas waa ka shaqeyn karta so hadda waan ka shaqeynayna let's do this let's actually kan iskaba xir kan cd dahna youtube ka baadi aan ku furno code editor kan ku furno while so kan intu no furmanayo waxaan sameeyna branch cusub aan sameeyna waxaan leenahay git check git branch let's say duran ali kaw soo qaad so branchiga aan ka shaqeynaa waay git check out duran ali so hadda magaciga ku qoran suba jeeda meesha isbedel aan ku sameynaa meesha waxaan leeyahay for example kaw soo qaad waro aniga day aan leeyahay hadaan rabo b orwa anigi de safe aan leeyahay haddaan dhahno git status aan fiirino sama jeedid waxba ka bedeshuu leeyahay git add boom git kambe m de waa aniga alright so hadda commit aan dhahno laakiin waa inaan push dhahno haddaan push dhihin ma galaayo magalaay meeshii loogu talagalay oo magalaay GitHub so hadda sumu jidda master ma direyno waxaan u direynaa branch cusub branchigan maba jirta hadda so hadda inta tagtay branches there's no duran cali xulado you don't see anything so qof kasta branchigiisu samaysan karaa so let's say push online hai, submit it will show you waxyaala inta kaa tusaaya in a second it will say oh there is some changes sumu jidid yes what's going on and then refresh down hano on branch ka afirino there is a branch lo dhaho duran ali boom exactly the same thing sa ku jiro but the only thing is file kana bedelnay and you can see a comment kan kasoo qoray war aniga de hadaan rabo in aan branch gan aan u tiro master ka because master ka waxa weeye waa meesha isku imaadaan wax dhan waa inaan sameeyo waxa loo pull request pull request aan sameynayna PR aa labaha hadaa maqashid wuxuu ku leeyahay oo pull request aa sameynaysaa hadaa team la shaqeynaysid oo qof oo manager u kaa koreeyo intaa kusoo daraysaa reviewerska kusoo daraysaa so waa inaad collaborator ku dartid settings collaborator na ahaan ugu dartid kabacdina waa inaad GitHub ku xileed waxyaala carad ka badan oo hadaa rabtaan insha allah 10 gooni idin kaga sameyn karaa but hadda basically create pull request aan laanahay pull request micnaheedu waxaa weeye waxa weeye isbeddel aan ku sameeyey faylkan fadlan aqbala basically also haddii ay jiraan wax oo conflict ah intii kasoo baxaysa and I don't want to go deep into it because conflict-iga waxaas emerging iyo sheeko kale noqon kartaa haddii aynan conflict jirin just waxaa leedahay merge pull request confirm markuu dhammaystiro basically isbeddelkii wuxuu galayaa masterka So, we'll see here
ماستر اسبيدر كار كان كجيرو 2 مينيت كورا على بدلي بوم بوم شيكادو كاسا اديغنا وا كشقينسا قف كلو كشقينايا اسكو وخا لا كشقينايا وخا لا سمين كرا سو حد حدان كلابنو الى تو كورون هي let's go back to desktop ka cd desktop cd youtube so okay so sa uji dal kan waxa ku jira home let's actually an ka baxna kaas check out master na yeah master ka master kan galni so master ka asaga kama warahayo marka isbedelka dhaca hada kama warahayo because hada tan tagna inta on furno aan kan iska xirno aan ku furno editor ka kan code dot anaan nahno oo noogu furmo wixii hada qor meesha kuma jiraan warday wixii qor wixii kuma jiraan meesha which is kind of sad so much there is nothing over the day waxaas same so gilna waxaas pull we're just gonna say pull so we're just gonna say get pull boom and then we'll so jiidanaya isbedelki boom see isbedelki so jiidanaya waxa ka bedelaysa waa diraysa qof kale wuxuu ku soo bedelaa wuu soo diraya pull aa leedahay pull iyo push waa sheekada waa isriixi soo jiid waa intaas wey marka insha allah sheekadan waa intaas hadii aan wax kafay lamino insha allah mustaqbalka video kale inaan ka sameeyo dhici karto hadii aad xafami weys comment ku soo qor subscribe dhe waxa la badan soo wada javascript iyo casharadii soo wada waana ka xumaa video aad u dheeraaday qeyra indhi rajaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.